meesha loo socdana waxaa laga tilmaamayay. Anigu waxaan doonayaa inaan dad badan oo min dhaawaagaas jirin baaba meesha fadhiye, waa uu madaxweyneheenni sharafta badnaa ee Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa, ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyadeedu maanta waa 300 million wey. Meeshaan ka soo bilownay waxay ahayd 200 kun oo dollar oo aanu ka heli jirnay dekedda Boosaaso. Cali Maxamed Geedi markhaatib uu iga yahay, intaasa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeena ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. ciidankii ugu horreeyeen helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo technika, kadibna Baydhabo u guurnay oo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaas lagu soo darsanay ciidanka qalabka. Sida waxaan idin sheegayaa, dowladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hirgashay, Puntlandna waa bullaashay. Waxaan idin sheegayaa, maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo.